السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب دقي ما هي قدر انت مدن اسيدة توسكا نقل سعودة برت النقل كميديا اسكو سو نقض وناكسن او حيشة بدن ورجين يا اديقو عافمات قبا ان اد مركلة خلقا كسو اللابتي صاحب يال وحاندونينا انان خلقا ان اديو كلو وداقنو فيلا صوماليا او فشل سي قرشو اي امارات كعرب تحلقا كدونا ين ان اي حب نصر دونا او قصو درسدان مقالة دا مقدشو محاد كلا سعودة اللبادة ديارة دوت اي سورتاق اللقو سمييي ee xubnaha sirdoonka imaaraadka ka socday maxay xilligan wadeen yey imaaraadka sanadkan dhisayaan qorshihii ugu dambeeyay oo villa soomaaliya xilligan ka soconaya maxaad ka ogtahay kulamada fahad yaasiin iyo weliba madaxweyne farmaajo ay yeesheen sidee ayay suuragal ku tahay in imaaraadku mar kale ay soo laba kacleeyaan suuragal ma tahay in imaaraadka iyo weliba qatar oo soomaaliya isku hardiraya in ay talada midkoodu markaasi seegtaa yaad isleedahay xilligan waa ay seegi kartaa wararkii ugu dambeeyey iyo qorshaha labada diyaaradood ee sortaaga lagu sameeyey cidda soo dusisay xogta ayaan kuula wadaagi doonaa daawadayaal balse muuqaalkan waa mid si gaara adiga kuu taabanayo sheergaray marka hore like saar sidoo kale like-ta waxaan ka doonaynaa in ay gaarto ku dhowaad ilaa iyo boqol kun oo sheergaraysna waan ka doonaynaa daawadayaal maxaa yeelay dalkan oo allow sahal xaaladiisa ay ku jirto markan waa lagu soo xadgudbay markan xaalka aad ayuu u adag yahay markan dhinacba dhinac kale ayuu ka dusayaa dowladihii shisheeye ayaa isku hardinaya maxaa yeelay xaalka xilliga doorashada dalalka caalamka marka ay ku guda jiraan bil ka hor ayaa la xanibaa dhaqdhaqaaqyada innagu ma jirto ilaa iyo hadda cid isu xilsaartay in dowladaha shisheeye aysan dalka soo geli karin xaalku waa uu adag yahay dhinacyo badan oo villa soomaaliya ka tirsan waxaa la sheegay in ay si weyna xilligan ugu guulaysteen qorshahoodii ahaa in is-hortaag lagu sameeyo dowladda shisheeye ee imaaraadka carabta lacag la sheegay in ay faalsa u badan tahay ayay imaaraadku wadeen waxaa la sheegay in musharixiin gaar ah lacagtaas ay ku socotay balse xogtii ugu dambeysay waxa ay tilmaamaysaa in lacagahaasi ay ku socdeen laba nin oo kale ah xasan sheekh maxamuud oo madaxweyne farmaajo isaga ka horreeyay talada dalka soona qabtay iyo weliba cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga wadajir xaalku waa uu ku adag yahay dhinacyo badan oo mucaaradka ka tirsan waxaa la soo weydiiyey qorshahan cidda fashilisay maxaa yeelay xaalka xilligan doorashada oo maalmo kooban ay ka harsan yihiin waxaa laisleeyahay maxaa imaaraadka xilligan ku soo aadiyey in laba diyaaradood oo diblomaasiyiin iyo sirdoonba lagu sheegay ay iyagu u soo diraan muqdisho garoonka aadan cadde miya is-hortaagga lagu sameeyey waa maya sida ay xoguhu tilmaamayaan maxaa yeelay waxaa is-hortaagga lagu sameeyey diyaaradda iyada oo soo gashay hawadii soomaaliya ayaa amar la siiyey kooxda ka shaqaysa dhinaca duulimaadyada ee hawada noo qaabilsan ayaa la sheegay inay amar deg deg bixiyeen xogtaas waxaa la sheegay in laga soo dusiyey dhinaca villada oo kooxaha ee noo qaabilsan dhinaca duulimaadyada iyo hawada lagu wargeliyey in diyaaraddaas ay dalka ku soo food leedahay qorshahan waxaa la sheegay in imaaraadka dalkeeda laga dusiyey baaritaan ayay sheegeen inay imaaraadka samayn doonaan dhabarjeg xooggan ayaa na soo gaaray ayay yidhaahdeen xaalku waa uu ku adag yahay imaaraadka balse dowladda soomaaliya gaar ahaan kooxda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waxaa laga soo xigtay inay ka go'an tahay inay laba dal ay markaa si adag markaa ula dagaalamaan sida ay xoguhu tilmaamayaan waxaa labadaasi dal lagu sheegay kow imaaraadka carabta in cadowga koowaad ee soomaaliya uu yahay ayaa laga soo xigtay xubno ka agdhow madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo labo dhinaca iyo weliba kenyana waxaa laga soo xigtay in baleemkooda labaad uu yahay oo ay la dagaalami doonaan sida dhinacyo badan ay tilmaameen maalmihii dambe kooxda villa soomaaliya waxa ay xoojisay labadaasi dal dadka soomaaliyeed ee ku sugan inay xoogaha u soo gudbiyaan xafiiska madaxweynaha iyo weliba xafiiska sirdoonka sida dhinacyo badan ay tilmaamayaan ciidamada sirdoonka qaranka soomaaliyeed iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen in ay laba jibaari doonaan dadaalada ay ugu jiraan in aan dalkan lagu soo xadgudbin sirdoon ahaan dhinac walbaba sida ay xogtu tilmaamayso wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in guud ahaanba dhinacyo badan oo ka tirsan villada laga soo xigtay in guud ahaanba
iyagu ay arrinkan u arkaan guul weyn oo ay gaareen dib u doorashadoodu ay qayb ka qaadan karto. Saacadihii ugu dambeeyey safiirka ee Imaaraadka ee Soomaaliya waxaa laga soo xigtay in qoraallo iyo nuqul ka mid ah cabasho uu sheegay in laga yahay uu u gudbiyey, balse warkaas Amiirka Imaaraadka ee markaa waxaa laga soo xigtay in uu markaa isagu si weyna ugu xun yahay dhabarjabka xooggan ee dowladdiisa iyo bartilmaameedka oo uusan aqoon sida uu sheegay waxa Soomaaliya kala dhexeeya. Balse warkan waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dhinacyo badan ay xilligan laga soo xigtay in guud ahaanba xaalka Imaaraadka markan uu marayo quus, ilintooda marka ay dadka hoos u qabato iyaga ay kor u qubanayso. Maxaa yeelay dhinacyo badan baa waxaa ku tilmaamay Imaaraadku in uu cadow ku yahay Soomaaliya, doonayn in Soomaaliya lugaheedu ay ku istaagto, oo uu markaa ka mid yahay dowladaha majixabiya dhismaha ciidankeenna Soomaaliyeed, dhismaha dowladnimadeenna waa uu diidan yahay. Maxaa yeelay maanta ma jirto Imaaraadka meel lagula saaxiibi karo ayay leeyihiin siyaasiyiin badan. Muuqaalka sii sheergaray, waayo muuqaalkan adiga ayuu ku taabanayaa daawade. Waxaan doonaynaa in fariintan ay meel dheer gaarto, fariintan ay noqoto dadka Soomaaliyeed in ay u noqoto kuwa aan fahamsanayn in Imaaraadka uusan cadow ahayn ay ogaadaan. Muuqaalka noo sii sheergaray tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.